kulanti wacan wanaagsan dadka nadaamanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno studiyana ku yaala magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee loo yaqaano Amnesty International ayaa ku baaqday in ama ugu baaqday dowladda Kenya in ay soo qabato oo ay u gacan geliso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka hore ee amniga ee maamul goboleedka Jubaland Cabdirashiid Xasan Nuur Cabdirashiid Janan oo dhawaan la sheegay inuu ka baxsaday xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho. Agaasimo ku-xigeenka hay-addaasi Amnesty International u qaabilsan Bariga Afrika oo lagu magacaabo Seif Magango ayaa sheegay in loo baahan yahay in Cabdirashiid Janan loo gacan geliyo dowladda federaalka ee Soomaaliya si markaasi maxkamaddii ugu socotay halkaasi loogu qaado. Dowladda Kenya ayuu ku dhiirigelisay ama uu ku dhiirigeliyey agaasimaha ku-xigeenkaasi Amnesty International in ay markaasi dabagalaan oo ay raadiyaan meesha uu ku dhumaalaysanayo Cabdirashiid Xasan Nuur Cabdirashiid Janan. Dhowaan ayaa ahayd markii la sheegay in Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday xabsigii lagu hayay ee magaalada Muqdisho. Dabeetana waxa uu tegay magaalada Kismaayo iyadoo maamulka ama maamul goboleedka Jubaland ay halkaasi aad ugu soo dhaweeyeen, waxaana uu haddana u gudbay dhinaca Kenya isla caasimadda Kenya magaalada Nairobi. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu ka dambeeyey dilal ka dhacay aagaasi Jubaland oo isagu markaasi uu amarka bixiyey lagu laayay dad fara badan, kuwaasi oo eheladoodu ay haatan diyaar u yihiin in cadaaladda la horkeeno. 13 bishii August sanadkii aynu kasoo gudbinay ee 2019 ayaa ahayd markii gacanta lagu dhigay isagoo xilligaasi transit ku ahaa magaalada amaba airportka Aadan Cadde ee caasimadda Muqdisho. Xilligaasi ayaa waxaa jirtay awaamir dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay, kuwaasi oo ay ku tilmaamisay in diyaarad kasta oo tagaysa ama ka imanaysa Kismaayo in ay soo marto garoonka dayuuraduhu ay ka haadaan ee magaalada Muqdisho. Waana tan keentay in markaasi Cabdirashiid Janan oo Ethiopia ka yimid uu soo maray magaalada Muqdisho, dabeetana airportka lagu qabtay. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa la geeyey markaasi maxkamad 6 Oktoobar isla sanadkaasi, inkastoo maxkamaddaasi aanay sheegin in dembiyadii lagu helay ee lagu soo eedeynayay markaasi lagu helay. Dhinaca dowladda waxa ay sheegaysaa ilaa iyo 4 qof oo markaasi la yaqiinay oo si cad ugu dilay gobolkaasi ama maamul goboleedkaasi Jubaland, iyadoo eheladoodu ay diyaar u ahaayeen in ay ka markhaati kacaan maxkamadda markaasi lasoo taagayey. Haddaba wararku waxa ay sheegayeen in markii la geeyey xabsiga lagu celiyey ee maxkamaddaasi kadib, in xabsiga laga saaray oo la geeyey meel gooniya amaba guri lagu hayo oo markaasi loo sameeyey ilaalo, iyadoo halkaasi lagu ogaa Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii amniga ee Jubaland ayaa 28 bishan aynu ku jirno ee January 2020, waxaa taliyaha ama taliye ku-xigeenka ay raadeen booliska Soomaaliya Zakiya Xuseen gabadha lagu magacaabo ay sheegtay in Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday meeshii lagu hayay. Taliye ku-xigeenku ma sii faahfaahin sida uu u baxsaday iyo sida ay ugu suurto gashay in wasiirka hore amniga Jubaland in uu u fakado in gacan la siiyey iyo inuu iskii u jabsaday meeshii uu ku xidhnaa amaba uu daaqad ka baxay, gacan ha la siiyo amaba yaan la siinay. Faahfaahintaasi ayaa haddana booliisku waxaanay ku darin, inkastoo ay sheegeen in la daba joogo Cabdirashiid Janan, haddana may sheegin meelaha ay ku tuhunsan yihiin. 3 maalmoodun markii ay kasoo wareegtay ayaa Abshir Maxamed oo isagu madaxtooyada ka howlgala Jubaland waxa uu bartiisa Twitterka ku qoray in uu soo gaaray magaalada Kismaayo si nabada wasiirka hore ee amniga Cabdirashiid Xasan Nuur laguna soo dhaweeyey. Maalmo kadib ayuu haddana wuxuu tegay Cabdirashiid Janan weeyaane magaalada Nairobi, iyadoo halkaasi uu ku sugnaa Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubaland si uu halkaasi ula kulmo.
هذا يا حبس جاسي جعان كسي أما با سيد أيو وقف كذي ولي هو سؤال تاجر وأنا يصير ديرهن مركزي وقف فلان أما با أنا واحدين دو دفتر كه سوماليا يولي با معمول قبل ذلك جبلان وزير كحجان كأرمها جدها جبلان أي ورئيسي وبحي وحقو شيء إن جرجي وكحنا وكسب حصري عبد الرشيد كان وحنا وشيء مركزي إن وأمها علنيه مسؤولين سرسرة أو عنو مجابين أو كترسن دولة فدرالية الصومالية وقيب وين كقادتي إن وفكروا عمل سيدايو عبد الرشيد حسن نور عبد الرشيد كان مسؤولين تاسي عنو مجابين وزير كحيان كأرمها جدها مامل جبلات كجبلان وحا ومهديسا ودري سيدي ونكسنيت اي مركزي قيبته وقاتان ان وزيركو فكضو اساقو شاقي مركزي اما با كردقاي سببتا ان اي تهي ان اي فهمين ان او بلاش احريهي اما با معنى الدرق وهالكاسي وجيرو او اي رنتي اد وحمادين لكن ارنتو ماهاون ان نمن مسؤولين اي كحمادين او لسيدا اي كليه وحا جرا ورر شاقيه ان heshiisku intaasii ka balaarna oo mas'uuliyiin sarsare oo dawladda federaalka ka tirsan iyo maamul goboleedka Jubaland mas'uuliyiintiisu ay markaasii lacag aad u farbadan ama dhaqaale weyn ay galiyeen inkaasi ay dib u hantiyaan oo ay u gacantooda soo galo waxa wararku ay sheegayaan in ilaa iyo 12 ilaaladiisa kamida loo qaybiyay lacag gaaraysa qofkiiba $25,000 oo dollarka Mareykanka dabeytana loo kireeyay mid kamida doonyaha dheereeya oo saddex kamidi ay markaasii degada magaalada Muqdisho dhinaca Liido ay markaasii ku xidnaayeen amaba ay joogeen dowladasi ayaa markaasii wararka ay u badinayaan in Cabdi Jalan iyo askartii ilaalinaysa in ay geeyeen magaalada ay geysanayeen magaalada Kismaayo isla markiiba Cabdi Rashiid Jalan waxa uu u gudbay dhinaca magaalada Nairobi sidii aan horeba u sheegnay si uu ula kulmo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Jubaland ayaa iyadu arkaysay in markaasii guul ay u tahay in wasiirkoodii ay xabsiga kala soo baxaan isla markaasina ay waqcad ku tahay iyo magac xumo dawladdi federaalka ahayd ee gacanta ku haysay ee dambiga u haysatay Cabdi Rashiid Xasan Nuur in ay ku guul dareysato in ay hayn karo iyo amaba laga furto indhahooda oo shana Cabdi Rashiid Xasan Nuur ayaa maamul goboleedka Jubaland waxa ay ku doodayeen haba yaratay inaanu wax dambiya qabin isla markaasina ay tahay waxyaalo la soo aloosay iyo kiisas loo sameynayo in dambi looga dhigo oo markaasi xabsi dheer lagu xukumo laakiinse imika waxa ay isugu soo biyashubatay arrintii in ay noqoto mid caalamiya amaba international ah kadib markii Amnesty International ay soo faragelisay oo ay si toosa uga hadashay in uu ahaa dambiile weyn oo la raadinayay Cabdi Rashiid Xasan Nuur Cabdi Rashiid Jalan oo ahaa wasiirkii amniga ee maamul goboleedka Jubaland sida ay qoraalkooda ku soo sheegeen Amnesty International waxa ay markaasii ka warrameen Cabdi Rashiid Xasan Nuur inuu ahaa nin geystay dilal fara badan oo aagga Jubaland ka dhacay kuwaasi oo dad lagu laayay amarkiisa isla markaasina uu isagu halkaasi joogay dad fara badan ayaa Amnesty International ay sheegtay oo eheladii dadkii la laayay ka mid ah ayaa weli dhowraya ama qudareynaya in ay helaan cadaalad oo markaasi maxkamad la soo taago iyadoo qaarkood ay dadkaasi ka qaybgalayaan maxkamadda oo ay dhageysanayaan dacwadaasi eedeymahaasi loo haysto ayaanay dowladda federaalku lafteedu aad uga sii faalloon waxaana ay ku soo koobtay un in dembiyo loo haysto dad la laayay hase yeeshee si faahfaahsan ugama warbixin xataa markii maxkamadda la soo taagayay markii dambe oo jeelka ama xabsiga lagu celiyana dowladda federaalku may sheegin in maxkamad kale loo ballamiyay oo xilli go-aan la soo taagi doono hase yeeshee waxa ay ku celisay un xabsigii caadiga ahaa ee uu awalba ku jirjiray arrinta kale ee shakiga muujisay ee tilmaamaysa in dowladdu ay gacan ku lahayd siideynta iyo fakashada Cabdi Rashiid Xasan Nuur ayaa waxa ay ahayd markii laga saaray xabsigii uu hore ugu xidhnaa
oo lageeyay guri caadiya oo lagu hayo iyadoo markaasi ilaalo loo geeyay ilaalinaysay. ma jiraan warar sheegaya markii heshiiska lala gelayay askartii ilaalinaysay iyo xidhiirkii dadkii la macaamilayay amaba qaybta weyn ka qaatay ee u tegayay wasiirkaasi amniga cabdirashiid xasan nuur intii uu guriga cusub ku jiray ee loo soo gudbiyey. ma jirto dowladda federaalka magacyo lasoo sheegay amaba dad xidhiir la lahaa, hase yeeshee waxaa jira shaki la doonayo in aan weli daaha laga qaadin dadkaasi oo si hawl yar iyagoon ogeyn markaasi mid mid loo soo qabto. maamul goboleedka Jubbaland ayaa haddana waqcad weyn waxa ay ku tahay iyo meel ka dhac kale in cabdirashiid xasan nuur oo ay soo furteen amaba ay soo fukiyeen in haddana dowladda Kenya ay gacanta ku dhigto oo ay u gacan geliso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo taasi lagu tilmaamayo in ay adag tahay maadaama xidhiirka dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya aanay wanaagsanayn. dowladda Kenyana ay markaasi soo dhaweyneysa cid alla iyo ciddii dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo horjeeda amaba mucaarad ku ah. waana tan keentay in cabdirashiid xasan nuur uu ku dhiirado in isagoo Amnesty International ay raadinayaan iyo hay-adaha xuquuqda insaanku in uu si bareera uga dego garoonka dayuuradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay wasiirka hore amniga ee Jubbaland oo la sheegay inuu xabsiga ka baxsaday cabdirashiid xasan nuur, haatana Amnesty International ay soo saartay warbixin ay ku tilmaamayso dowladda Kenya in ay qabato oo ay u gudbiso dowladda federaalka Soomaaliya daawadayaal. intaasi ayaan kusoo koobaya tan iyo kulankeena dambe barnaamij kale oo kale ah. inta aynu dib ugu kulmi doono waa Cali Xaraare oo dhammaantiin baa idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.